bishu ay tahay 7-20-ka August sanadka 2017-ka lagu soo gabagabeeyay halkan shir ay isugu yimaadeen wafdi ka socda khaatumo iyo madax ka tirsan Somaliland waxaana ka soo baxay shirkaas qodobadan hoos ku xusan koow waxaanu tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii ay dhimashadu ka soo gaadhay isku dhicii ka dhacay magaalada Buuhoodle dhowaan ee dhex maray labada reer ee walaalaha laba waxaanu bogaadin iyo hambalyo u direynaa odayaashii iyo waxgaradkii ka hawlgalay ilaahayna ku guuleeyay inay soo afjaraan shaqadii halkaa ka dhacday saddex waxaanu isla garanay in meel looga soo wada jeesto xaaladda cusub ee ka aloosan Buuhoodle afar in maamulada garoowe iyo Muqdisho ay joojiyaan faragelinta qaawan ee ay ka wadaan deegaamada Somaliland guud ahaan gaar ahaana Buuhoodle shan in caalamku ogaado wixii dhibaato ah ee ka dhaca Buuhoodle ay ka mas-uul yihiin labada maamul ee garoowe iyo Muqdisho lix in siiba maamulka Puntland joojiyo dhibaatada uu ku hayo nabadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland toddoba in garaadada cuqaasha iyo waxgaradka wadajir uga hortagaan wixii dhib iyo dhaawac nabadda iyo nolosha dadka gaarsiinaya in Somaliland marnaba aanay aqbali doonin in meel ka mid ah lagu qabto shir lagu kala qaybinayo dadka iyo dalka Somaliland laguna burburinayo wadahadallada Somaliland iyo khaatumo sagaal waxaanu uga digaynaa shirkadaha iyo hay-adaha diyaaradaha inay fasaxlaan ka soo degaan garoomada si loo sugo ammaankooda toban waxaa la magacaabay guddi laba geesood ah oo talabixin ka soo jeedin doonta qabashada shirweynaha loo dhan yahay intaasuu qodobaas 17-ka qodob ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirkii noo soo gabagabeeyay maanta aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hortiina ama saxaafadda iyo inta hawada inagala socotaba hortooda lagu kala seexday ee qodobadaas baa lagu heshiiyey waad ogtiin oo wadahadalka Somaliland iyo khaatumo haatan muddo sanad ah bay soo socdeen alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin hadda meel sha ay marayaana waa meesha wax ku oolka ah shirkan dee shirarku iska socon maayaan in lasoo afbeero oo lasoo afjaro baan laga maarmayn waxaa haatan guddi loo saaray oo labada dhinacba u saareen guddi 8 xubnood ah 4-4 oo shaqadoodu noqonayso inay soo diyaariyaan shirweynaha la iskugu imaan doono waxaa ajandiisu noqon doonaa tirada ergooyinka ka soo qayb gelaya maxay noqonayaan madasha shirka lagu qabanaya xaggee noqonaysaa muddada shirku soconaya intay la ekaanaysaa shirkaasna waa mid weliba khaatumo iyo Somaliland ikana uu ka mid yahay cimri dherarkiisa wuxun buu keenay un ahmiyadda arrinku leeyahay wixii deefudu haraa loo dhameeyaa wixii culisi waqti bay qaataan ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye marka u dambaysa Somaliland oo mid ah oo isku niyadsan oo sinaan iyo cadaalad cid waliba ay mataqaana ka hesho weeye horta ujeeddadu wax kale maaha
إن شاء الله شركة نحو قبسومي الدونة بشة سبتمبر ويهي مكوكورشي سنين نوقب سومو دبايا غادي إذا مدان وحكا لداني منهم حالي نقو يعيه مركز سيدي لوغو تلقاري مركي هرب يمكن أي وحو الباوي سعلا كم دام أكو عن على خلف قلوان مدحوينها خاتمة لجيس وسيلان سيلان ماش ما فردي علينا ما فردي اللي بروح عن كف فردي الله بدي قدي أود هذا الكسو وده إلى أرض صلاية وسيستم تتكاس دورتين مدحوينه هذا يو برلمان كده يقول هذا وسيرة له wada hadalkan inta aanan bilaabin dastuurka Soomaaliland waxa ku dastuurka ee khaatiba state waxa ku cad in aan wada hadal la furno Soomaaliland iyo cid kale ba wax la isla wada ogeeyay ninkii wixii dastuurkayga ku qoran ka soo horjeesta ama madaxweyne ku xigeen hanoo ahaado ama wasiir hanoo ahaado adeer gaariga uu ka dhacay hadda Soomaaliland heshiis waxa ku dhahay ninkii ka hor yimaada wada hadalkeena wax ka qabtay annagu oo reer waan ka qabannay waana isku kalsoonahay sacadiyada kalsoonideedii iyo taageeradeedina wada hadalkan uu ku jiraa oo ku oo aanu ku rajaynaynaa inuu ay ku kalsoon yihiin markaan calaqaar ku xusnay kunidee sutaagneen gurba Can I get a seat in the Uncle Bunny?
I don't know. I'm gonna love you again.